Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Dowladda Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa maanta booday saldhigga Mareero oo ah goobaha muhiimka ah ee ciidamadu ka ilaaliyaan amniga badda iyo kambariga ee magaalada Boosaaso. Wasiir Axmed ayaana ciidamada ku dhiirrigeliyay shaqada ay u hayaan bulshada, isagoona kula dardaarmay inay sii xoojiyaan ka shaqaynta ilaalinta iyo xasiloonida dalka. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeye meeshatani waa saldhiggii bari ee waxa weeye Mareero. Waxa uu jiraa magaalada Boosaaso masaaxa 10 kilomitir ah. Waa meel runtii amniga iyo maaragtay difaaca waxa weeye magaaladuba waxa weeye halbowlo u ah. Waxaa tihiin raggii geesiyaasha ahaa ee saldhiggan waxa weeye ka howlgalahayey. Waxaan idinku mahadinayaa oo aan congratulation idin leeyahay qaabka aad u gudanaysaan hawshiina iyo amnigiina. Aad iyo aad baad maaragtay ugu mahadsantihiin. Waad ogtihiin oo cadowgu waxa weeye bilaha raway ku dhiiran yahay inuu waxa weeye ka faa'iidaysto ummadda waxa weeye waxyeelo u geysto. Marka aad baan idinku mahadcelinayaa inaad ka dhiifoon tihiin. Meeshaan waxa weeye amniga cadowgu waa laba nooc. Waa meel waxa weeye ka feejigan tihiin dhan badeed iyo dhan berriba. Waxaan idinku mahadcelinayaa waxa weeye muddada aad halka ugu dhaban. Laakiin maalin kale oo wafdi ballaaran idiin imaan doona insha Allahu jiri doonta. Amniga sidaad u sugeyseen iyo sidaad heeganka ugu jirteen iyo sidaad maaragtay difaaca ugu jirteen waxa weeye si ka fiican ayaa waxa weeye idin rajaynayaa inaad u gudataan hawshiina. Waxaan si gaar ah idinla dardaarmayaa meelna uu burburay, cadowguna uu halkaas waxa weeye ka keeni karo wax kasta oo waxa weeye lagu waxyeelayn karo amniga dalka, inaad waxa weeye ka feejignaataan. Marka aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Taliyaha oo maatqaana ee saadiq ahna waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Runtii si maaragtay meeshaan maaragtay isku tashiya ayay ciidanku ku joogaan. Waana qaadi doonaa fariintiina in maaragtay xukuumaddu ay fiiro gaara idin siiso oo agab ciidan iyo gaadiid iyo hubba insha Allahu in waxa weeye dareenkeeda gaarka ah maaragtay la idin lahaado, maadaama aad tihiin meesha aad joogtaan meel halbowle ah. Muhimna u ah istaraatiijiyadna u ah Puntland. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maxamuud Yuusuf Aamir, warbaahinta dowladda Boosaaso.